بسم الله الرحمن الرحيم. مدن الرئيس وزارة مدحوين إياشا دولة قبلت يدا مدحوين كوحيلين كا دولة قبلت كا قل مدوك قدومي عن بارلمان كا قولها وزير هدا دولة فدرال كا قولها وزير هدا دولة قبلت يدا حيلي بانا دا شرفت له لوضع قل ورد بلشدة علماء دانيالا يباحث الصحافة كل واحد يقول سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو رأى الله ما تسكاله الله ما تسكاله ونوسو تقليي عاوة إن وحيا كشقين اللي دور عشو هورينا أيوة عليهم جوغين شريطون عشو إن كلهم ay noo soo gabagabowday qaybtii hore haddana aanu balansanahay in aanu soo imaano kulan dambo soo socda haduu ilaahay raadiyo waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha axmed farwoor iyo howlwadeenadiisa iyo boolis wasiirada iyo gudaha shacabka iyo magaaladan dadka degan dhuusmareen sida sharafta ah ee waaltinimada leh ee kalgacaltooyada leh ay noo soo dhaweeyeen intaasoo qof oo marti ah ay guryahooda u fureen oo gacmahooda u fureen aad iyo aad ayaan runtii uga mahadcelinayna. Xaqiiqatan muddadii yarta ahayd uu joogay iyo waxa uu qabtay waxay isu dhow maaha. Lixdii bilood uu joogay runtii wuxuu muujiyey leadership iyo hoggaan wanaagsan ayuu muujiyey. Wuxuu ka bilaabay inuu isku soo leexiyo oo raadiyo dadkii ka fikra duwanaa oo qaar ka mid ah uu annaga naga soo kaxeeyey. Taas waxay muujinaysaa kalsooni inuu isku kalsoon yahay iyo waxa uu rabo inuu u qabto gobolka isagoo aan fiirinaynin kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed. Kadib wuxuu xog warran u tegay degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka si uu u soo ogaado xaaladda ay ku jiraan iyo baahidooda. Taasi waxay runtii u suurtagelisay muddo laba bilood ku dhawaada inuu soo ogaado uu dowladda dhexena reboor soo diro baahidooda. Baahida ay qabaan galmudug baahi aad u badan wey oo u baahan wax alla wixii karaankeenna ah inaan gacan ka siino dhan walba, hadday tahay horumar, horumarin hadday tahay iyo dhinac walba aan ka kabno. Waxaan ku amrayaa ama farayaa xukuumadda inay ku siiso muhiimad gaara ayna raadiso si kasta ay galmudug u caawin karto. Kulankani wuxuu daba socday kulamo hore oo naga baaqday oo dhowr jeer intaan ballannay ay suurtoobi weyn sababo jira dartood. Markale waa u mahadcelinayaa inuu dusha saartay isagoo muddo yar jooga inuu qaato mas-uuliyaddaas xoogle isagoo dhaqaale iyo organization dhamaystiran ba aan lahayn. Alxamdulilaah, hadda waxaan aragnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug inay u diyaarsan yihiin inay u istaagaan dib u dhiska gobolka. Annaguna waa naga ballan wax alla wixii karaankeenna ah waa idina garab taaganna. Maanta ama caawa waa maalin taariikhi ah oo aan halkan isugu dhimid inaan ka wada hadalno
go'aan maah inaan isdhegaysanno kala raaciyo duwanaashaha inaan isdulqaadanno aan isu tanaasubno oo aan uga hadalno masiirka dalka aan uga hadalno iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka carruurteena aan uga hadalno. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo muhiimadda aan halkan isugu nimid. Waa la taataabtay, waxaa laga hadlay shakhsiyaad ama dad raba in ay doorashada kusoo noqdaan ama baqdin ka qaba. Intaas waa ka weyntay shakhsi iyo rabitaankiisa way ka weyntay. Anugu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aan dalka hore uga dhicin. Waxaa ka horreeyey doorasho oday dhaqameedyadu ay soo xulaayeen. Labada waa ogeyn culays badan yaa saarnaa, dadkuna waxay qabeen walaahow wareer, qaarna waa waanayeen si ay ugu soo noqon lahaayeen. Sababta wax kale maaha, nidaamka lagu soo noqonayo yaan la garanayn. Waa lagu qaracsanaa 2016 nidaamkii lagu yimid, maxaa yeelay nidaam hore loo yaqaan ma ahayn. Waxay ahayd nidaam lagu heshiiyey oo wada ogol ahayd. Wixii ka dambeeyey waxaa lagu ballamay inaanan qaabkii hore qaab ka duwan wax loo sameeyin, oo ah doorasho aanan ahayn qaabkii dadbanaa sida dastuurka uu qabo, oo ah doorasho toos ah ama qof iyo cod ah. Dad badan yaa waxay qabaan inaan runtii aan ka gaabinin oo aanan waxba ka qaban, oo sanadkii hadda ugu dambeeyey 2020 aan soo baraarugnin, oo maalin walba idaacadaha u sheega shacabkana ugu celceliya. Xaqiiqatan hawsha hadda aan u fadhinno waxaan soo bilaabnay markii la doortay, maxaa yeelay waxyaabihii la ii siiyey mandate-ka yaa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado qof iyo cod. Afar bilood markaan joognay yaa waxaan sameynay guddi oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku midoobeen. Dowladuhu xubnaha ka ah waxay soo dirsadeen dadkoodii ugu fiicnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu khibradda badnaa. Annagana waxaan soo dirsannay kuwa midna ugu fiicnaa yaan soo dirsannay. Muddo hal sano ah ayay ka shaqeynayeen. Waxaan ka hadlayaa waa markii aan ka soo noqonay London Conference, yaan bilaawnay guddigaas inuu howlgalo. Nairobi ku shiraan, Jabuuti ku shiraan, dowlad goboleedyada meelahooda ku shiraan, Xamar bay ku shiraan. Waxay keeneen, waxaan u dirnay afar ajenda yaan u dirnay. Inclusive politics ay ku jirto qof iyo cod. Anugu waxaan rabaa inaan xog idin siiyo siday wax yihiin inaan wax idinkugu sheego. Inclusive politicsku oo ah doorashada loo dhan yahay oo ay ku jirto nidaamka aan isku dooran doonno sida dastuurku qabo, waxaa ku jiray kheyraad qaybsi dastuurka review-giisa ku jiray, waxaa ku jiray garsoorka ayaa ku jiray. Shaqadii ay qabteen miraheedii waxay soo dhammaatay laba arrin, laba ajenda. June 2018 annagoo ku wada qaracsan yay waxay noo keeneen qorshihii doorashada, qaabkii lagu geli lahaa iyo moodalkii, iyo sidii aan kheyraad u qaybsan lahay. Macnaheedu waxay tahay waxaan bilaawnay maalintii aan nimid xukunkaan bilaawnay in dalka aan u diyaarino election soo socda, direct election ama election toos ah oo qof iyo cod ah. Meeshaas weye meesha ay wax ka bilaawdeen, annagoo wada socona oo raali isaga ah oo ku qanacsan oo weliba ku faaneyna inaan bilaawnay processkii waqti aad u horeeya. Golihii wasiiradu maxaan ku yidhaahdaa sharcigii aan keennay, golaha wasiiradu waa iska gudbiyeen, waxay u gudbiyeen baarlamaanka.
sharcigii annagu aan gudbinay ma ahayn baarlamaanku intay fadhiisteen oo muddo qaateen iyo waxay soo saareen sharcigii aan leenay mid ka duwan oo aan shaqo ku lahayn waxa keliya isaga mid ahaayeenna ay ahayd doorasho qofii cod ah keliya anugu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xilsaaray hal qof aan wacay ma jiro amaan la hadlay oo aan idhi war keennay annagu aan keennay yaa kheer roonaaye kaas maa qaadataan iyagoo naga sii jeeda oo wax naga cararaaya yaa waxay la soo baxeen kan hadda yaalla waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdana uu ahaa kii hore mid uu isaga toshay jaakad uu toshay laakiin shacab weynaha soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan toshay inuusan ahayn laakiin aan saxiixay haddii dalku hore u soconayo oo taariikh cusub aan gelayo anigoo ku qanacsanay maxaa yeelay waxaan ogahay in aan lagu noqon karin wixii aan hore u soo marnay oo haddaan ku noqonno nalagu eedeenayo inaan annagu waxba ku darin oo meeshii 2016 aan joogno waad ogtihiinoo dee siyaasi wuxuu rabaa wuxuu ku faado uu yidhaahdo waxbaan gaar ma ku faani karo 2016 baan joogaa kuma faani karo annagu waxay naga ahayd dadaal marka intaas waxaa dheer oo aan ka shaqaynayno maalintiina la doortay ilaa maanta waxaan ku haynaa shacabka xiriirka shacabka iyo dowladda waa in la xoojiyo waa in awoodda shacabka lagu celiyo waa in shacabku ay yihiin sovereign dadka dowladnimo iska leh oo dalka iska leh yaa ku horreeya oo shacabkii waa kicin laabtoodii waa kicin waxay aaminsan yihiin inay aadi doonaan doorasho toos ah bacdama wax alla wixii doorasho ahaa oo la yaqaanay horey loo soo maray baarlamaankii sida la sheegayo iyagoo ka cararaya madaxweynayaashii iyo waxay keeneen mid runtii xitaa aan la garanayn inay kusoo noqonayaan iyagoo dhan laakiin faa'iidadiisu wuxuu yahay shacabkii yaa waxay heli doonaa fursad dalku wuxuu heli doonaa in la yidhaahdo soomaaliya waa istaagtay dalkeenu wuxuu heli doonaa sumcad ah muddo dheer ka bacdi soomaaliya waxay u gudubtay dimuqraadiyad haddoogaan boqolkiiba boqol inuu ficnaan doono inkale lama yaqaano laakiin waxaan ognahay in uu yahay wixii muddo dheer lagu riyoonayo oo la lahaa waa loo gudbi doonaa iyadoo ay saas tahay yaa waxaa la soo galay coronavirus wuxuu naga qaatay muddo 6 bilooda muddadaad arkaysaan oo dib u dhacay waa muddadii dalku kala xirxirnaa laakiin wixii aan dadku u sheegayno muddada dheer wixii dowlad goboleedyada iyo annaga aan waa hore go-aan ku qaadanay wixii caalamka iyo meesha caalamka ay ahayd inay ku faanaan oo yidhaahdaan soomaaliya muddo dheer yaad dhaqaalo geliseen oo intaas aad kala shaqaynayseen inay institutionskoodu uu dhismo maanta soomaaliya waa istaagtay meeshaas way meesha hadda la joogo baarlamaankii oo soo taagan oo leh sharci baan diyaarinay oo doorasho guddigii madax banaanaa doorashooyinka oo leh doorashadii waa qaban karnaa bacdama ay soo shaqaynayeen muddo 6 sano ah iyo walaalahay oo leh xaaladeeda ma joogtaa xaaladii ma joogtaa lagu qaban lahaa hawshaas dool meeshaas way meeshay loo taagan tahay marka hadda waxaan isku afgaranay inaan wadno doodii marka oo annagoo iscalool xaarinay oo si fiican u sheekaysanay oo saaxiibo noqono aad isugu soo dhawaaday
inaad ka sheekaysato shacabka waxaan ku dhalinahay inaan u sheeginahay xildhibaanadii dastuurkii iyo shuruucdii ay ansixiyeen sidii laga yeeli lahaa iyo duruufta jirta meeshaas iyo meeshii hadda joogta marka aniga meesha waxa iga aadan waxay tahay madaxweynihii qaranka waxaa laga rabaa inuu ahaado ilaaliyihii sharciga iyo dastuurka iyadoo ay saas tahayna inuu waadic yahay oo xaaladda dalka ka jirta uu og yahay uuna wax walba oo wax walba ay tahay in lagu saleeyo macnaheedu waxay tahay ilaahay runtii wuxuuna siiyey khibrado badan ileen waxaan soo socnay muddo dheer yaan soo socnay intii dowladda dhexe burburtay dowladdii burburkii ka bacdi waxaa soo dhisay saad la socotaan siyaasiyiin jabuuta lagu soo dhisay 10 sano way shaqeyn weyday tii ku xigtay civil societygaa dhisay oo carta lagu dhisay 2000 iyo odayo dhaqameedyo iyo siyaasiyiin tii ku xigtay waxaa soo dhisay hogaamin kooxeedyo oo lagu qancinayay iyaga tii ku xigtay culumaa soo dhistay oo iyadoo lahaa bal iyagii ha lagu kala qaybiyo ama hal hadu u gaaro tii ku xigtay odayo dhaqameed baa soo dhisay oo waa tii uu xasan shaqo ku yimid tii ku xigtayna waxay ahayd moodal ka fiican wixii oo dhan oo 1 erga ah su-aashu waxay tahay marka ma shacabkaan dib ugu celinaa ma cilmi kalaan keennaa waa xigmad annaga inagu jirta annaga waa ilaahay kaashanayna waa su-aal meesha kaan marka waa isu soo noqonaynaa hadduu ilaahay yiraahdo waa ku ballannay annagoo maskax furan oo open mind ah qof walbana uu dib ugu noqday meeshii uu ka yimid oo dib la tashi ku samayn karo ama dib ula tashan karo dadkii uu ka yimid annagoo xaaladaas inaan isku soo noqonno oo aan raadinno hal aan raadinno halkaasna uusan noqon mid shakhsiyaadkeena noo wanaagsan laakiin inuu yahay mid shacabka soomaaliyeed iyo sumcadda soomaaliyeed u wanaagsan inuu yahay waa xaqiiqa maantaan joognaa taariikh baa qormaysa ma naqaano waxa aan ka shaqeynayno ma wax fiican bay noqon doonaan mise waa xun laakiin haddii intentionkeenna uu yahay wax wanaagsan ilaahayna tawakkalanno waxaan aaminsanahay inaan guulaysan karno haddii aan maskaxdeenna isu geyno sidii la sheegay haddaan isu dul qaadanno iyo haddaan isu tanaasulno ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku meel fiican buu ku socdaa waxba yaan la qalbi jabin mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysaa nahay waxaan ka fakaraynaa danta guud yaan ka fakaraynaa danta shaqsiga ahna kullayn waa ku ballanay inaan ka tagno waxaan soo ballanaa ma aha wax ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed iyo sumcadda soomaaliyeed u daran noqon mayso insha allah hadduu ilaahay yiraahdo intaas waxaan u sheegayaa waxay tahay waa macluumaad ma aha faker ma aha opinion ma aha waa macluumaad soo jiray waa macluumaad aan ku soo dhex jirnay oo aan ka shaqaynaynay iyo mustaqbalkii oo lagu kala fakar duwanya sidii lagu gaari lahaa waana caafimaad haddii la kala fakar duwan yahay oo qof walba uu haysto faker gaar ah waa caafimaad muhiimku wuxuu yahay in aan ogolnahay inaan isu imaano fakerkii aan isu geenno waxa danta dadka ah ama danta dalka ah inaan ka shaqeyno baarlamaankana taasaan ka rabnaa iyaga naftigooda dowlad goboleedyada madaxdooda waxaan ka rabnaa taas anigana dhexdaan u fadhiyaa oo waxaan ahay ilaaliyihii sharcigaana isla markaasna siyaasad lagama tegaa iyada naftigeeda waa in la helo xal siyaasadeed oo dadku ay ku qanci karaan in la helo marka mas-uuliyaddaasi waa la wada saaran tahay kulligii
هذا نوع شقين له سيد إلهي الجوهر يعني سيد الشعب كانوا خالق كيهين سيد القلب يعني هو ناكسن أو أهو هو ناكسن أن ذلك أنا وترك إنه تاريخنا أنا وترك إنه وحنا أمسنا هاي إنا جاري كرنو وحد ذلك هو ناكسن إنا جاري كرنو إن شاء الله أنا دبنا وحرون قرايا برلمانكي وحن كسور قلنا يا وحن صاحب بدنا كل شيء كسرنا وعبد عزيز يري هل كم شيء كرنا إياكم ربكم اللي بقول غنا يا هدو إلهي رهدو والصبر لنا أنا هو قلب في عن أنا هو ربنا وهو نعكسنا كشف قلنا أو أه وح أنا جدنا كنا كوي وحدنا كنا كوي أو مصلحة شعب كنا يوم مستقبل عروتنا يكجرتو ولا ليال مركلة وما سنتين سنة وراكسنا نصر ويسين سنة نوغو قوشين قريهين سنة تراشين ووفتي هالك يمد وفرها بدن أترونتي وصر ويسين ودقا بشين وحيالتها انت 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 هالك جوكتها وحان هو مركان شايت وكالي باحين سونا ونغضونا دولا إيران هذا كي يوم نبسوك بقبينا يا دلو كمير في عبو صعدا أنا جانا سيف عم بقوضنا فرجدي إنه هو ناكسنا الشعب الصومالي ينبذ الجوعان والسلام عليكم ورحمة الله.